إدل هانتي بدأو دل هالكن و تلفشن كعالمي قايم ام تيفي حروب تيسا قدام مقالة ده هرقيسا هادا واحا صورة ما تاي حفلة دي لقوب بحين ايه عيارتيقو غوفي عن سنة كالبادة كون يصدح يلا باعتنك ايه كو قوليسي عيارتيقو كو قوليسان جري وليونال اندريس ميسي مركي سيسي دي دادا يوقع تاي كوبادة دهبكا يلاعبكا وغوفي عن كوبادة عاكتا ومركي سيسي دي داد لبادة كون يسقالكا لبادة كون يطبانكا لبادة كون يلبي يطبانكا شن يطبانكا سقال يطبانكا كوب يلا عتنكا يصدح يلا عتنكا مجري عيارتيقا قاد شبضا أبال مرينتان دادكا كارا أبال مرينتان وحلوس عدالني marka horeba inuu ninka haalan yahay malxiis loora baahnaa inuu meesha kariya tago saaxiibkii sakariye caawa qayb igala ah sakariye mmtv saaxiibku soo dhawow qayb yar digala tahay aad baan ugu faraxsanahay falanqayntan aan ku eegayno sababaha uu qaatay abaalmarinta bolandoor marka ugu horeysa sakariye soo dhawow lionel andres messi ma la filayay wixii caawa dhacay khaalid iyo bahda mm waan soo dhaweynayaa dad badan baalka naga wada daawanaya khaalid waa looga misiin ku guuleysanaya abaalmarintan abaalmarintan marka loo eego haalan iyo mbappe oo caawa dhinac fadhiyay abaalmarintan horta 15 sano ay si siman ugu soo tartamayeen isagii ronaldo marka loo eego haalan magac ayaa caawa ku guuleystay abaalmarintan magaca messi ayaa ka culays batay iyadoo la filayo inay tahay tan isii ugu dambeysa uu qaadanayo waa run koobka adduunka ayaa badanaa wax lagu qiimeyn karay champion oo kale horyaalada oo kale gooldhalinta kabta dahabka uu ku guuleystay ciyaartaygu waxyaaba badan baa lagu qiimeyn jiray dad badan waxay isweydiinayaan 2010kii oo kale sidan oo kale ayaa dhacday lionel messi waqtigaas uu iniesta ku guuleystay koobka adduunka ayuu ka qaaday lionel messi caawana haaland oo champion-kii soo qaaday gooldhalintii soo qaaday horyaalkii soo qaaday gooldhalintii soo qaaday kab dahabka ku soo guuleystay FA Cup-kii soo qaaday waxaasoo dhan isku wata ayaa caawa loo miisaamay koobka adduunka lionel messi ku guuleystay sakriye intaa waxa jeexi doonaa bal sakriye sababaha ugu weyn uu qaaday sababa ugu weyn uu qaaday waxa weeye riyadiisa wax ka dhinayd koob adduun ba ka dhinay marar badan isagoo koob adduun haysan buu ku guuleystay abaalmarintan 7 jeer hore ayuu ku guuleystay sidaad sheegtay 2009 baa ugu horreysay 4 sano xidhiidha ilaa 2012 laga soo gaadhay si toosa ayuu qaatay 2015 baa ku xigtay 19kii iyo 20kii iyo maanta 23 tan waxay noqonaysaa macasalaameyntii qaaradda yurub ee lionel messi iyo ronaldo iyo abaalmarintii way ah in murashaxa ugu weyn ee la tartamayey ee dadka qaarnahayan waxaana hala sanadkan wax kasta uu sameeyey wuxuu sameeyey wax kasta la samayn karo si uu ugu guuleysto abaalmarinta ballon d'or champion-kii ku guuleystay treble cup buu qaaday 2 golden boot buu qaaday wuxuu noqday ciyaartoygii yurub ugu goolasha badnaa oo kale oo caawa ku guuleystay maxaa bal haalan oo kale u diideen odhan karnaa in markaad saad sheegtay ma magaca u diido lionel andres messi labadii madaxweyne ee ugu dambeeyay ee fifa 2017kii wixii ka dambeeyay abaalmarintani xoogeedu banaanka yaalay waa looga cidda ku guuleysanaysa shaqaalaha qaybta ka France football majaladan abaalmarinta maalgelisa banaanka ay ooli jireen xogteedu sidaa darteed mararka qaar waxaa la dhahaa abaalmarinahani cadaalad darro badan baa ka dhacda sida loo bixiyay way siyaasaysan yihiin ha marka iminka koobka adduunka lagu qiimeynayo waxaa ka weyn magaca uu caawa ka faa'iidayso ballon d'orka waayo haaland waa nin yaro waqtigiisa ku jira waxay aaminsan yihiin marar badan inuu chance badan heli karo inuu ku guuleysto 24 jir iyo 16 jir baa caawa tartamayay marka loo eego abaalmarintan waqtigii soo bilaabeen 2008 ronaldo iyo messi 2009 marka laga soo bilaabo waxay noqonaysaa waqti adag oo ay u soo mareen marxaladahan inay ku guuleystaan caawa hadalladu ka jeeday waxa ka mid ah riyadayda ugu weynad waxay dhinaca koob adduunka ku guuleysto waxaa loogu qiimeeyay koobkan adduunka ee haaland wuxuu ka sameynayay xil ciyaareedkii dhammaaday kooxdiisu ay noqotay kooxdii ugu wanaagsanayd weeryaankii ugu wanaagsanaa uu caawa ku guuleystay waxaa loo qiimeeyay oo loogu miisaamay riyadii messi oo ahayd inuu koob adduun qaato oo qaaradda yurub ku macasalaameeyey waxaa la odhan karaa hadda miise saaxadda uu ka baxay waayo iminka lacag ayuu doontay horyaalka mls buu ka ciyaaraa waxa uu gaadhay heer uu maanta kubadda cagta lacag ka fikiro laakiin dhalinyaradan waxaa sugaysa marxalad badan oo iyagu soo marayaan oo ay ku iman karaan marka waxaa haalan wuu heli karayaa bay leeyihin ninkaas haalan wuu heli karayaa laakiin macasalaameyn ronaldo messi lagu macasalaameeyey ayay caawa uga dhigtay way kubadda cagta koob mar koobay ku qiimeynayaan marna wax ku qiimeynaya shaqsinimo saad sheegtay iniesta waxaa soo maray oo kale iniesta sanadka intuu wax qaaday koobkii adduunka soo qaaday loo yidhi wixii lagu soo qabsaday naadiyada iyo shaqsinimada ayaa la qaadaya bal waxaan ay ku kala duwanaan karaan waxaan caawa dhacay 2010kii iyo waxaan caawa 13 sano kadib dhacay ee ka dhacay labaduba ay ka dhaceen magaalada maxaa la isoran karaa cadaalad darrama ahayt iniesta iniesta waqtigaana messi baa ka qaaday caawana haaland messi baa ka qaaday waxaa la odhan karaa magaca messi ayaa ka culus baan u malaynaya baana doorka abaalmarinta la qaadanayo waayo marka laysu miisaamo messi caawa magac ayaa ku guuleystay oo dee wax la fadhiya meesha isku magac maahayn aan ku yaro noqono dhinac kale caawa waxay ku tahay qalbijab taageerayaasha ronaldo
او marka laga yimaado Haaland oo ay riixayeen ah waxa kaga sumcad weynaa barbardhiga la barbardhigayo Ronaldo inuu Haaland meesha fadhiyo way en Ronaldo dhinaca kale waxay ku noqonaysaa koobka adduunka 10 bilood baa laga joogaa marka ku soo guuleystay Messi ah wana balmarti 8 uu ku guuleystay mararka qaar waxay leeyeen marka balmarinaha lagu qiimeeyo family-giisa waxay leeyeen mararka qaar diriska ayuu qaar uga tagayaa bay ku leeyeen marka qof walba uu xabad qaato en waxyaabaha la yaab kale waxa kamida qalbi jab waxay ku noqonaysaa caawa arintani taageerayaasha Ronaldo waa gartay oo badanaa wax laga yaabaa inay socialka aanay daawanayn mar walba waxa aaminsan yihiin kugu fiican kubadda cagta Ronaldo waa iyagu halka ay taagan yihiin kuwana ay taagan yihiin iminka ma aamini doonaan in Messi uu kugu fiican way halkaas waa dad badan baa ka dhalan doonta baraha bulshada oo arki doonta inuu abaalmarintan sifooyinka badan lagu bixiyo aanay saxsanayn in hal su'aalo maanta waxa hadlay tafatiraha guud ee France football oo aad Cristiano u dhaleeciyay dadka qaar waxay leeyihiin mar walba FIFA waxay la jirtaa Messi wuxuu sheegay Ronaldo inuu koobka adduunka xuma waxa kale uu sii raaciyay horyaalka Saudiga hadda ma aha horyaal ee oo marka Ronaldo waxyaabaha la degay waxaasa kamida taas maxay tahay inaad tusaysaa sagariye waxaan tusaysaa in kubada Yurub la doonayo inay halkeeda sii joogto Ronaldo wuxuu isku dayay inuu maanguuriyo kubada Yurub oo Aasiya geeyo way taasii dagaal ayaa ka dhaxaynaya marka qaarada Yurub iyo qaarada Aasiya way kubadan waxa la doonayaa inay Yurub ka jirto marka dagaalka Ronaldo uu afayeenka u jeedinayo waxa ka dhignayd in Lionel Messi caawa waxyaabaha lagu la dagaalamay waxa kamid ahayd in kubada Yurub ay halkeeda sii joogto ciyaartoydu aanay lacag dhaafsanin iyagu waqtigooda ku jira si ay u sii joogaan daayarta kubada cagta oo Haaland loo ilaaliyaan Pepe way in dhaleeceyn badan loo jeediyo Ronaldo way marka caawa dooda ugu badan waxay u taala taageerayaasha Ronaldo iyo Ronaldo way ka gelinaa su'aalaha waqti ka yanahay aad u maatan tahay ugu dambeyntii ugu dambeyntii taageerayaasha ay leeyihiin goolka kubada cagta waa Lionel Messi sagari dood badan ba ka dhalanaysa way ma aaminsana taageerayaasha Ronaldo way inuu yahay Messi ka wanaagsan laakiin goolka kubada cagta Messi wax kasta uu qaaday kubad uu muuqaday bal door kasta aad muuqaday Messi caawa xafladda isaga la qabtay way cid walba oo idin xafladda ku guuleysanay bal martan waa gartay en taageerayaasha Messi waxay aaminsan yihiin kugu fiican inuu yahay way kubada cagta waxay aaminsan tahay inuu ka fiican ugu fiican yahay way en waayo koob adduun wax ugu weyn ee lagu qiimeeyaa waa koobada haday beelata haday maradona tahay ciyaartoydu weyn kubada cagta meelka gaaray waxa la oran karayaa de kubada cagta wax ugu fiican waa Messi laakiin Ronaldo taageerayaashu ma rabaan laga wadaacin karta meel walba daafaca caalamka ay ka joogan xitaa noqdaan daayarta kubada cagta ciyaarta ee de sida Haaland Haaland marba jirtay la weydiiyay lagu dhibay xataa abaalmarinta uu guuleysan wayd ma doonayo buu waayo waxaan doonayaa inaan shan abaalmarinta ku guuleysto isaga laftiisa marka wada inuu Messi dhalacayayo Messi mar hore ayuu sii sheegay inaan abaalmarinta aan isoo ku guuleysanay waa gartay oo waa already sakariye su'aashayda ugu dambeysa Haaland wuxuu dhiban yahay baa la leeyahay koob adduun plus magaca Messi oo la isku daray waxa la sheenaya maanta ka dacday inuu chance heli doono kula tartamo en maadaama Messi kuma salaamin iyo caawa abaalmarinta ku dambeysan uu qaadanayo chaan ismi heli doonta daayarta kubadda cagta caawa 15 sano challenge ayaa ka hor dhaqay ayaa ka hor dhaqay oo ka leexday oo ka leexday Ronaldinho Messi imika saxadaa banaya waxa la rajaynayaa Yurub ay ku dadaalaysaa inay ciyaartay cusub soo saarto oo Mbappe iyo Haaland hoggaaminay oo ay u sii si ay u sii jirto kubadda cagta Yurub aad baa maatan tahay kaasi waxa askariye oo qayb iga lahaa falanqaynta waxaanu ku eegaynay abaalmarinta Ballon d'Or Messi markale ciwaanada ayuu qaatay kubadda cagta waa Lionel Andres Messi iyo wax lagu qurxiyay waa siday kabaan taageerayaasha inkastoo kuwa ka soo horjeeda ay leeyihiin tuug haddaad maqasho Ballon d'Or xada waa Lionel Messi dhanka farsamada saaxiibka janna gala ayaa idiin farsameynayay sakri aad baad u mahadsan tahay caawa qaybna gala haa tafarqayntan aadna u mahadsan tahay intaas ay ku soo gabagabeynayaa dubintaan u kulmi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu